الرحمن الرحيم halkan waxa uu qofka idin hadlaysa jarraalo xoodin waxaan joogaa jidada hore hala joogaa jamaahirteedii gacanta kulmadeen dhaxas asaa ee waxa weeyaan halkan waxa saaka rabaa inaan uga jawaabo gabdhihiina saa baan tiyaadaha waxa weeyaan anaga wad naga ceebaysteena saa anaga naasaha ayagu waxiniyo xiniyo daba yaaliin waxa weeyaan bara faantin somaha waxa weeyaan anagu kuwa ayagu waxiniyo ee maaha baaldiyo ordayo kala soconay marka ragina ciid baa difaac rag ka dhigta meelaha idinka difaac ragina ha ka soo dhigtee ragina hor dhiga xabada ha ka cishee waxaan leeyahay gabdhaha soo baxbaxle waxa weeye waxaad si leedihiin bareejeeya fiihimiyo qalasidu baxya qalasid fiihimiyo qalasid raxma iyo qaar kale oo badan magacyada halkan kusoo koobi kara wada qalasi weye gabdhaha reer isisi meel ay joogaanba waxa weeye bareejeeya sida nama bareejeen kartaan anigu gabdhihii daraawisheed baan nahay loo odhan jira qaroon lama rujiyo ee geysiinta aha ee gaalii muslimba la dagaalamay ma fahanteen raggooda ka gudub dagaalami jiray anagu baayay hoogayay waxa ma nidhaahno raggayo qorgaan la socnaa sidana ugu taxanya waad aragtaa laba baaldina ma walwaalo xabad baan ula dheeg soconaa ma fahanteen si u dagaalan baddo annaga waxniyo waxaan waxniyo nagu yaalaa marka waxaa idin leeyahay isu soo adkeeya jiidaha horaan joogaa waxaa igu ballana inaanan idin cafiyin gabdhihiin halkaa soo baqbalaqlay halkaa jooga ilaah hargeysa isaga yeedhay wallaahi oo bilaahi talaa nicidna ilaahay mooyaadana aanan ka baqayn haddana ilaahay baan ka baqaynaaye oo waxbaa na xeerinaya xaqulisaanka iyo diintaa na celinayse iyo rag ayagee waxaanu doonaanu samayn karnaa waxaanu doonaanu soo duubi karnaa ma fahanteen raggaad durduranaysaan raggaad jidjiidaysaan raggaad gubaysaan kuwaad kale halkana yaalin xaquuqda islaamka na celinaysa ma fahanteen wallaahi oo billaahi oo tolaahay waxa weeyaan halkan aan ka qodbadaynayo qodbadii xigta waxaan jecelahay haddaan xagga rabi ka waayin raggayga indhaha gudguduna qalisiyada timaha dhaadheer ee saqiir ee khabiir bale waxa weeyaan libin nin weliginina lagama toosin nagalama toosi karotanta waxaa idin leeyahay burciya hargeysa u baqa waxa weeyaan wuxuu yidhi nin kaleba shuufi hadalkiisa buu aad arkay turkigaan u shoogay annagu waxaa ma naqaano taraawish baana la yidhaahdaa xabadda waa nalagu canqariyaa lama baaldina ma wadno wa calaykum assalaam waynoo lama xidhiyood waa xidhiyo kuwani ragaygaa nagala garabsanaa.